jabhaddu waxay ahayd cadaalad doon cidna duulimaad kuma yahayn reerna looma samaysan heshiiskaasi 100 inan oo arab ah ayaa rag iyo dumar ba isugu jiro ka koobnaa jabhadda ayaa lagu shaqaalaysiinay heshiisyadan hadda halkan ka aqday mid kamid ah oo ah heshiiskan dhalinyartan boqolka ay hablaha mid isugu jiray heshiiska ugu jiray in la shaqaalaysiiyo ilaa haddana heshiisku soo sheegtay madaxtooyada yaallo sidoo kale sultaan ahaan arrimahan iyad kala hadasheen heshiiskii yaa galay laakiin heshiiskaasi uu socon waayo wixii aad samayseen baan yeelanaa waa inay xuquuqdoodii helaan guulalii shakhsiga داود halkan laga daawanaysan bulshada TV ana Cabdirasaaq kulantaani haatan dhacay wax fadhiya Sultan Abshir Abdi Xasan Cilmi Bardhe soo dhaw Sultan ku soo dhaw bulshada TV maanta adiga aanu yimi maxaa waxaan idinku yimi inaan ka hadlo dhowr qodob oo yar oo aan ka yar fadhiyo waayay qodobada aan ka doonayay inaan ka hadlo waa heshiiskii jabhaddii arab cadaalad doonka ahayd waqtigii doorashada ka hor waxaan filayaa 2 bilood ka hor doorashada ayaa la soo gabagabeeyay heshiiskeeda heshiiska Cabdirasaaq oo barta ku haya waxa xukuumadii hore ololaha ka hor baahayd inta mas'uul ku saxeexan Cabdirasaaq oo adna indhaha ka arkaysa kaliyan heshiiskaasi wuxuu dhigayaa jabhaddu waxay ahayd cadaalad doon cidna duulimaad kuma yahayn reerna looma samaysan laakiin xuquuq ay leedahay raadsanaysa xuquuqdii markii ay beelihii arab u arkeen inaanay suurtagal ahayn imika iyaga fikradoodii waxaan la qaadanay inaan ka tanaasulno dib dhacay kadib halka heshiis baa lagu galay heshiiskaasi 100 inan oo arab ah ayaa muddada sanadka waan ka qaamusnay heshiiska maadaama xukuumaddu curdinahayd hawl badan iyo hawlo badan ay jireen haddaba heshiiskaas aan rabaa inaan maanta ka hadlo heshiiskaasi xukuumadda laga doonayay fuliso marka cid aan kala hadlayaa imika waxa weeye waa xukuumadda iyo dhaqankii arab heshiiskani qayb bay ka ahaayeen laakiin macnaheedu ma sameynayso dhaqanka arab maanta dhaqanka arabi 150 nin oo dacwalaya 300 nin oo dhaawaca ayaani meel ay ku sheegaan laamika xuquuqdooda aanay garanay marka laba qof oo jabhadda macnaheedu ma sameynayso iyaga maanta laakiin waxaan u sheegayaa in dhaqanka arab anaga dawlad isku maanaan dhicin in yaroo shaqaaqaaba dhacday jabhadda dawlad ma ahayn arab gudihiisa ahayd waxaan uga tanaasulay oo raggaygii la dhaawacay gabadhii masaakiinta ahayd ee gurigeeda ku jirtay ee la dilay iyo raggaygii la dhaawacay iyo khasaaraha meesha soo gaadhay ee anigu aan intaa ilaalinaynay khasaaraha waxaan uga tanaasulay waxay ahayd boqolka inanay arab inay shaqo galaan maadaama wixii kale la waayay haddaba dhaqanka arab waxaan u sheegayaa mar haddii heshiiskii halkaa maraya maanta kaliftayna sanad kadib inaan soo fadhiisto oo ka hadlo in ay raggii hawshaa fuliyey ee ay idinku barkiin u dirteen salaadiin baa ku lug lahaa uqaal baa ku lug lahaa siyaasiyiin baa ku lug lahaa raggii hawshaan fuliyeyna dhayli waxaan isku dhaafnaa lamid inamadii la socday hubaysnaa dhaawaca loo geystay ma lamid isku dhaafaan annagaana xalinay meel aad xuquuq ku siisay inamada la dhaawacay iyo meel aad ku shaqayseen iyo meel aad wax ku hagaajiseen midna ma jirto haddaba waxaan idin sheegayaa dhaqanka arab in halkii godobti taalo raggiina aan halkiis ka eegin doonin hadda kadib afartii inaan dhib ka geystay aan dib noo hormari doonin arab dambo magaca arab ku qalaabsan doonaana aanu jirin aba isku weerari doonaa anagu arab waxba aan soo kordhinay waxba ma aan yeelin laakiin mar haddii halka ay marayso halkiiba godobta taalabaan leeyahay waxbana idima weydiinayo maanta idimana cabanayno oo dhan mayno waxa u fulin weydeen sababtoo ah 150 nin oo dacwada ku dhintay iyo 300 nin oo dhaawacay hantidii burburtay meel ay kaga warantaan ciidan garanin maanta dhaqanka arab intaasaan leeyahay xukuumaddu waxaan leeyahay
heshiiskaasi waa heshiis xukuumadda la galay waa heshiiska doorashada ku heshay waa heshiiskaas kursiga ku fadhida imika haddii heshiiskaasi aanu dhici lahayn dhib badan baa dhici lahaa doorashada ma dashay waxaadna tiri ilaa xafiiska madaxweynaha Cirrow yaalla in badan baan isnay si diblomaasiyaysan oo qurux badan u wada laakiin way socon weyday ilaa xafiiska Cirrow ayuu yaallaa heshiiskaas waxaad tirahdeen lama quseeyo waxa kaloo la idinka hayaa heshiis kale oo aanu geli doono oo xukuumaddii Muuse Biixi inaad tirahdeen lama quseysaan haddaba waxaan idin sheegayaa xukuumadda waxaan leeyahay wadan waxay u eegtay dawladdu inay u dhalatay bari labadiina beelood ee hubka isu gurtay dadka waxa uu sheekaysan jabhadihii bari ka jiray inay la dagaalamayeen dhulbaanta ama huwan laakiin idinka hubka isu qaatay dhammaantood waxaad ka dhigteen mushahar laba qabiil oo habar jeclo bari habar jeclo dhan iyo garxaajis bari oo dhan iyo ma garxaajis oo dhan waa mushaharna maanta jabhad xuquuq u dagaalamaysa ma ahayn jabhad iyadu laba jabhadood oo iyagu hubka isu qaatay bay ahaayeen maanta dad xuquuq wax ka dagaalamayeen maanta waa boqorreen wala haystaa maanta ba laakiin heshiiskaasi uu socon waayo wixii aad samayseen baan yeelanaa waxa kale jira heshiis kale oo ninka la yiraahdo Farax Ismaaciil ina Farax Qaandus Ismaaciil Farax oo ina Farax Qaandus u magaceeyay wuxuu keenay diyaarado iskuul madaarka laga furay oo xukuumaddii hore warkeeda waa haysaan uu heshiis kula galay in beelooda Soomaaliland la soo saaro isaga hawsha lahaa sida heshiiskan ay u dafirteen ayaa u dafirteen isagana waxa tirahdeen heshiiskii Muuse Biixi galay lama quseeyo sidoo kale waxaan arkay waajihayo leh heshiiskii Muuse Biixi waxa la igu yiri lama quseeyo xukuumad Muuse Biixi raadkiisu daba taagan baa marmaraya heshiisyada Muuse Biixi galay Muuse Biixi wuxuu la mid yahay Siraan Daahir Riyaale madaxweyne cigaal la yiraahdo Siraan Allah u naxariisto kuwaas uu la mid yahay Soomaaliland isma bedeshay xukuumaddaas bedeshay heshiiskana waxa la galaa dawladda Soomaaliland baa la galaa ee lama galo xisbi dhacay oo tagay iyo mid manaya midna haddaad tirahdaan heshiisyadaasi lama quseeyo oo ninkaan hantidiisa aad damacdaan ninkaas waa nin reerkayaga ah waa dadkaas Suudaanka u ahay welibana waa si xidhnaa sida heshiiskaasi imika ay taabanayo qaasna ay taabanayaan haddii heshiiskaana aad tirahdaan lama quseeyo micnaheedu waxay noqonaysaa gebigiina lama quseysaan naganay gebigiina lama quseysaan waxa aad rabtaan waa yeelaysaa anaguna waxaan rabnaa inaan yeelana xayndaabka dowladnimada kusoo noqda waxaa laydinka rabay inaad nabarrada bogsiisaan oo wax walba hagaajisaan oo idinkaa wada nabar ah meesha ladii taabtaabo way u damqanaysaa annaguna abtiyaal ma jecelina nabaradiina taabtaaban laakiin idinkii baaba cilaaq doona idinkii baa rabshadeedaya marka waxaan maleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro isagu hawshan kuma jireen ma niman ku duminaya dad hoos jooga madaxweyne fariimahan oo dhacday ku socda madaxweyne waxaan ku leenahay heshiisyada waa wada sharci heshiiska diyaaradahaas waa sharci kan waa sharci qaar kale oo aan halkan ku hayo oo sharci ayaguna aan ku sheegi doonaa aday ku quseeyaan inamada yareed dawaqsan ee hoostaada jooga haddii aad dee ugu tala gashay inaad dadka iska hor timaadaan oo aad isku dhacdaan shacabkaaga ama sidii shalay wixii aad sameeynaysiin in la sameeyo aad doonayso gacanta u sii daa madaxweyne haddii kale gacmaha la soo gal hawshan madaxweyne labada heshiisba waa inaad fulisaa haddii dee dowladnimo jirto intaa markaan kaga baxo heshiisyada annagu beel baan beesha arab guud ahaan kama hadlayo Cabdallah Abukorna kama hadlayo reer Sheekh Usmaan
guulane cabdalle iyo reer sheekh cismaan waa beelo ishuwan oo ardaya ah waxaa jirtay mudane madaxweyne in wasiirkaagu magacaabay mas-uul xogayaha gobolka ah hawd madaxweyne mid kale ku sheegayay haddaad beeshan aqoon darra ka hayso degmada Beledweyne iyo la hargeysa xiriirsay haddana iyagu ugu banday cidna kaga banday waa reer sheekh cismaan iyo guulaniya reer sheekh cismaan waa saddex ardayo saaran laba jiif caaq saddex jiif caaqil oo leeyihiin iyo suldaankoodu way kula socdeen kaligiiba wadani aan ahayn oran ma yadii waa abaalkood raggii ku raacay laakiin beeshaas xuquuq bay dalka ku leedahay waxa weeye weligeedna sidan kuma dhicin waxa loo magacaabay xogeeye gobol xil ahaan waxay hayaan beeshaasi intaanan xogeyaha gobolka gelin waa komishineer iyo agaasimo guud iyo xogeyaha dowladda hoose wasiir bay lahaayeen inay qaataan iyo intaa imkay hayaan iyo shaqaale xogeeye gobol baa loo magacaabay wasiirka arrimaha guduhu u magacaabay wuxuu ku magacaabay warqadan tanna wuxuu kaga qaaday xilka kii hore hore joogay oo muddo 8 sanadood joogay anagu intaan u tagnay ma noo magacaabo waa raggii firfircoonaa ee ka soo shaqeeyay xisbiga weliba aniga iga soo horjeeday waxaan iga soo horjeeday inuu wax noqdo oo meel mustaqbalkiisa siyaasadeed ka arkay wasiirkaagu intuu magacaabay ayuu haddana joojiyey warqad soo magacaabay isagu markii aan u tagnaan ku nidhi maxaad u sir dhacayna reer baa culays saaray buuriyo saas u ahaanaya ninkaas wasiir nama qabatay anagu reer baan kumanaan niman adiga magacaabay awood dowladnimada ku magacawday sharcigaad ku magacawday ha shaqeeyo reer baa culays saaray wasiir lagama ka qabatay wasiirka waxaan ku kala nimid ana geynaya ninkii kale ku celinaya waliba awood baan ku geynaya mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay xukuumadda soo shaqeynaysa xogayahaasi waa inuu tagaa xogayahaasi halkii loo magacaabo haddii dowladnimo jirto dee shaqeynayso sharci aniga reer baa culays saaran lama qabato haddii aad reerkayga tijaabinayso dee iscadeeyay waxaad tidin ku leeyahay de sidii aad isu tijaabisay isu cadaysan isu cadaynayna mar labaad baan kugu celinayaa haddii kale waa inay shaqaysaa dowladnimada aad wax ku magacawdo xogayahaas waanu tagaa waa inay xuquuqdoodii helaan guulaniya reer sheekh cismaan waa inay helaan hadda waa hadal laakiin ficil bay tegaysaa madaxweyne waxa weeye nimaan hadal habartii qadis qayliye buuq madaxweyne aad ku timi marka qayliye buuq bay tegaysaa laakiin ta ka horse dowladnimada waxa fiican in sharciyadu shaqayso waxaan ku wada hordhigayaa madaxweyne waa wada sharci kan baa sharciya heshiiska sharciya heshiiskan kala hadlaya sharciya mudane madaxweyne waxa kale oo la daba socdaa oo ay daba socdaan wasiiradaadu inta xilka haysan ku sheegay reerka ka haysan xogayaha koow ka yahay niman waxba hayn buu haddana wixiisa la daba socdaa madaxweyne reerku waxay kaa sugayeen dee inaad soo kordhisay kaama sugayaan inaad mararkii hayeen ugu timaado ama mararkii aad siisa shalay waxaan kaa sugaynaa inaad kordhiso halkanna waxaan doonayaa inaan kala hadloo kale wasiirkaani wasiir xuseen axmed caydi dadka ku istaagay magacaabidda ah ayuu koow ka yahay kuwa xogayaha daba socdo koow ka yahay kuwa shaqaalihii reerka laftigiisa daba socdo ay koow ka yahay
حسين أحمد عيدي وأنا أرى وغيرك reer gumad salaawo ku fadhiya saabigoodii oo waxaan balaynaya laakiin reerka kale ama reeraha kale arag wuxuu ku dhex gali karaa wanaag sidoo de Soomaaliland oo dhan wasiir buu yahay ugu dhex galay wanaag balse haddii uu takoor iyo nacayb iyo dabagal ay noqoto hawshiisu madaxweynaha waxaan ku leeyahay dalmay matalo wasiirku عرب دوش اسمه استدي مرة عرب كم يوم تلعب بصير شغالها ودبا الصعود يورينيو يو مقعاوي سهل صوص صار وهو استاجيو dadka xeerarka haya ee reerka ah ee daba socdo waxa weeye nuguma matala jaalay wasiirku waxaan leeyahay wasiir ana ku xun meesha kala hadlayo oo aanad وقلبنا مرتك على الله هذا وكفر سووا رقمكينا إن على ولاف وعي وسي واحد كلية واحد يقوم تشاع هناك عرب ما أنت كل جاب وسير كار وحي أردي سي وردني يقول أردي سيني إنه كل جاب وسير نقول به ضامن ولا من كلام تعرف وسير مش وقاصر فيا يمت كل مدي إنهم بقصور هذا وسير أربعة كان سجية حقوقه كم غلط كام سجية إن كلاك صارته إن تبغشه شغالة حوسات كهذا كام سجية وسير واحد ليه حكاية أبو تتكون ودون حقوقه هذا ريتاس داعي وسير عدة متشكوكو heshiisyadan hadda halkaan ka akhriday mid kamid ah oo ah heshiiskan dhalinyartan boqolka ay hablaha ilmada isugu jiray heshiiska ugu jiray in la shaqaaleysiiyo ilaa haatan heshiisku soo sheegtay madaxtooyada yaallo sidoo kale Sultan Han arrimahan iyad kala hadasheen heshiiska yaa galay new waxa weeye dawladnimada horta indhaha la isku saaro laakiin xafiis aan ooli ma jiro mas'uul aanan u dirin hadii laga tago waayo dawlad soo bandhig laakiin waa heshiis cad oo xukuumaddu meesha ugu timi haddaan faahfaahiyo heshiiska shan lix qof baa shaqo bilaabay oo iyagu ka madax banaana shaqaalaha xaggan oo dawladda hoose lixda qof laga joojiyay laga joojiyay waxa kale oo jirta xukuumadda hore intaan ay dhicin 25 qof ayaa payroll-ka galay oo lagu kala qoray maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ciidamada jiray bar kale oo iyaguna shaqaalahaas ayaa jiray oo iyaguna qarna ciidamada lagu qorayay 25 kina khadka laga saaray iyagana